السلام عليكم أصحابتي قاعدة دمانتين كسر وهذا كوكي من سعاد إذا ما أنت نجوح حسبتي تفضلن كسر وفملك سبسكرايب كدين عيسن جنبال الكريسكي على ريح مرة الفيديو عن سوق لسي لقصيني سوق عران مركز حبتها ما أنت حياني تسنا وحياوات وفي عنات وفائدة دونتين دا gacmo أو كوسكوس ربتيد أو gacmaha عاتئة أما لغها قد عاتئة gacmaha عاتئة دا يهي مركز ربتيد إنا gacmo كوسكوس كوصوبحو ما شاء الله marka waxyaaba maanta aan tusina aad ay u fiican yahay waad ka faa'iido kartiin insha Allah asxaabta waxyaaba aan ka sameynaa waxyaaba aad u saalsan aad heli kartiin waa marka asxaab sidaas marka insha Allah waxaan rajaynaa inaan ka faa'iidin marka daqaadadan waxaan tusinayaa xulbo waaye marka maanta waxaan u baahanaa xulbo soo si fiican u arka asxaab badan ay weydii xulbo maxaa laga wadaa marka I hope insha Allah inaan si fiican u arko sin xulbaha kaas ayaa lahaa marka aniga af Soomaali intaas ayaan ku aqaanaa xulbo in la dhaho af Soomaali nooc kala duu jira ma aqaani kadibna waxaan u baahanahay saliidan aan isticmaaleyna saliid zeytuun ayaa loo baahan yahay saliid kale ma ku sameey kartid ila saliidka inuu saliid zeytuun ahaado laazim marka saliid zeytuun ayaan u baahanahay iyo xulbo ayaan ka sameyneynaa iyo waxyaabaha kale aan ku dari doonaa sida kale aan u sameey doonaa inay tisnaa asxaabta sidaas la socda marka asxaabta sufriyad aan soo qaaday kadibna waxaan ku shubayaa 2 qaado oo xulbo ah inta qiyaasa sameynaa 2 qaado xulbo okay waaye saliid badan ayaa kaaga soo baxaya 2 qaado xulbo marka ka sameysid marka 2 qaado xulbo ayaan ku shubo sufriyada dhexdeeda marka xulbo aan ku shubo kadib waxaan ku darsanayaa saliid ayaan ku darayaa saliidan waan sheegay saliid zeytuun ayaa loo baahan yahay saliid kale ma ku sameey kartid saliid zeytuun ay company ayaad ka sameysan kartaa laazim ah inaad dhalahan ku jiro dhalo walba oo saliid zeytuun oo lagu qoray oo saafi ah noocaas aad isticmaalaysaa aad ku karinaysaa marka waxaan ku darsanayaa nus bakeeri oo saliid zeytuun 2 qaado oo xulbo ayaan sameynaa marka nus bakeeri oo saliid zeytuun ayaan ku darsanayaa kadibna insha Allah waan tusnaa waxyaabaha kale aan ku dari doono asxaabta qiyaasta inaa sidaan sax inuu ahaado waaye qiyaasta isku yacni ka badanin ana ku yareenin sidaan qiyaastaan ayaa la rabaa inaa ka sameysid marka waxaan ku dhex shubay xulbaha dhexdeeda nus bakeer oo saliid zeytuun ayaan ku dhex daray kadib waxaan ku darsanayaa biyo asxaabta saliid zeytuunka inta aan ku daray nus bakeer ayuu ahay marka waxaad u baahan tahay 2 bakeeri oo nus biyo inaa ku dartid marka ma ku dareysid 1 bakeeri biyo ma loo baahan qiyaastii intii saliid aad ku dartay 2 jibaarkiisa aad ku dareysaa hadaa nus bakeeri oo saliid ku dartay waxaad ku dareysaa 2 bakeeri oo nus oo biyo ah ayaad ku darsanaysaa marka waan intii hada nuska hore ayaan ku daray nus bakeeri oo biyo ayaan ku daray hada nus kale ayaan ku darayaa marka sidaas half kaaseed ayaa la rabaa ma la rabo ina biyo badan aad ku dartid marka sidaas la socda asxaabta hada 1 bakeeri saliid aad sameysanaysid 2 bakeeri biyo ina ku dartid waa hada nus bakeeri aad sameysanaysidna oo saliid ah 2 nus oo biyo ayaan ku daray waa aragteen marka intaas ayaa la rabaa kadib si fiican aan isku qasaa waxyaabahaas aan isku dardaray marka asxaabta biyaha ku badinin qiyaastaas sidaas ayaa la rabaa nus bakeeri saliid 2 bakeeri oo nus ah oo biyo ayaad ku darsanaysaa qiyaaskana oo biyaha nuska aad ku dareysid intii saliida qiyaaska nuskaas aad ku darsanaysaa biyo inaad ka badisid maaha inaad ku yareysidna maaha sidaas la socda asxaabta marka si fiican aan u qasaa waxyaabaha dhan aan isku dardar waa aragteen marka waxaan sameynayaa waan karinayaa stoofkana waan tusinayaa asxaabta ma dheereenin qiyaas dhexdhexaad ayaan ka dhigaa zaa'id inuu u dheeraado ma stoofka because hadhow waa ka gubanaya inuu gubto ma la rabo saliida tartiib ina u karisid waa marka labada nus bakeeri oo biyo aan ku daray hadhow waa arkaysiin saliida si fiican markuu u karkaro tartiib ayaan ku karinayaa markuu karkarane nuskaas labadaas bakeeri oo nus biyaha aan ku daray dhan way ka baxaysa saliid ayaa soo hiraya saliidan waxa soo hiraya intii qiyaas nuski bakeeri aan ku daro oo saliid intaas ayaa ka soo hiraya marka insha Allah asxaabta waa arki doontiin intuu saliid iga soo baxayo intii saliid aan ku daray intaas ay iga soo baxaya wax zaa'id ah iga soo baxaya ma jir saliidaaseti marka biyahaas ayaan sugayaa intuu ka karkaro oo biyaha dhan ka baxo markaasna saliida only markuu soo hiro markaas ayaan u baahanaa saliidaas ayaan u baahanaa hadda waa aragteen saliida already biyaha waa ka baxay wax yaris biyo ayuu ku jiraa waa aragteen qaadadaas ayaan igu tusinayaa marka waan sii sugaynaa si fiican intuu biyaha dhan ka baxo markuu biyahaas dhan eber noqdo aan ku darnay oo saliida only soo hiro
markaas ayaan daminayaa istoofka kadibna diyaar ayuu noqonayaa. Marka ina iska hubisid waa markaa karsanaysid biyo asigoo aad dejinin just markuu saliida intii saliid aad ku dartay intaas markuu noqdo aad aragtid aad istoofka daminaysaa. Marka aniga nus bakeeri saliid ayaan ku daray waan sii sugaa ilaa nus bakeeri saliid iga soo baxo. markaas ayaan istoofka iska daminayaa. Marka saxaabteeda qaaliga ah dabka aad ku karinaysidna dab hoos inuu ahaado waa dabka zaid u dheereenin inuu ka gubto ma la rabo. Marka saxaabta waa aragteen sidaas ayaan u karkarinayaa kadibna waan tusi doonaa intuu qiyaas saliid iga soo baxay. Marka saxaabta waa aragteen si fiican aan u karkariyay hadda waan ka soo saaray istoofka. Marka nus bakeeri oo saliidii aan ku kariyay intaas ay iga soo heray labadii nus bakeeri oo biyo aan ku daray dhan waa ka baxay. Marka intaas sidaas ayaa la rabaa inaa u karisid. Hadda waa miirayaa saliida only ayaan u baahanahay qashinkaaseeta oo xilbaha ma loo baahan just saliidaas ayaan u baahanahay. Saliida ayaan ka saarayaa. Saliidaas markaa miira kadibna hadhow waxaan ku shubanayaa dhala ayaan ku shubaa mar walba markaan rabo inaan marsado saliida ayaan marsanayaa meelaha gacmaha aan rabo meelaha caata gacmaha xayeyskatid gacmaha ayaad marsanaysaa. Hadda lugaha xayeyskatid lugahaaga ayaad marsanaysaa. haddaa wajiga rabtid only waxaad marinaysaa wajiga taa u baahantid canka ayaad marinaysaa cankaaga bes sanka ma la rabo inaa marisid just labada can inaa marisid ayaa loo baahan yahay haddaa rabtid. haddaa laakiin oo sensitive tahay maqaarkaaga oo saliid dhibaayo marka inaa wajiga inaa marsatid ma aha gacmahaaga ayaa marsanaysaa iyo lugahaaga meelaha aad ugu baahantihid inuu ku cayilo meelahaas ayaad marsanaysaa. wajiga inaa marisid laazim ma aha. soo asxaabta hadda waxaan ku shubayaa bakeerigii hadda aan saliid aan ku cabiray marka waxaan rabaa inaan tusiyo intuu iga soo baxay saliid biyahaasna inuu ka saarmo ayaan tusinayaa. marka waa aragteen asxaabta intaas saliid ayaan ku daray labo bakeeri oo nus biyo ayaan ku daray markaan kariyana intaan igu soo baxay intii saliid aan ku daray igu soo baxay. kadibna hadda dhala ayaan ku shubanayaa andeen gacmaha sidaas ayaad ugu jimcinaysaa meelaha caata ka ayaa sidaas ugu jimcinaysaa. soo asxaabta gacmahaaga lugahaaga ayaa marsan kartaa meelaha caata ka tiid oo adiga rabtid inuu ku cayilo meelahaas aad ku jimcinaysaa si fiican saliidan waqtigii adiga rabtid ayaa marsan kartaa maalintii 3 jeer xataa waa marsan kartaa sida creamka korkaaga marisid haddaa rabtid saliidan sidaas ayaad u marsan kartaa mar walba aad rabtid aad marsanaysaa. marka dhala ayaad ku shubi kartaa kadibna meel ayaad iska saaranaysaa maalin walbo aad marsanaysaa gacmahaaga lugahaaga meelaha caata ka oo adiga rabtid inaa ku cayilo meelahaas ayaad marsanaysaa kadibna waad dhaafaysaa wax ma dhaqaysid inaa dhaqdid ma loo baahan just saliidaas aad ku jimcinaysaa gacmahaaga kadibna maasha Allah gacmahaaga waa arki doontaa muddo hal isbuuc dhexdiisa natiijo fiican aad ka arkaysaa. marka insha Allah asxaabteeda qaaliga waxaan rajeynaa dhamaantiin ka faa'iideen videogan hadda ka hesheen videogan maan sidaan u sameeyay marka videogan like isaar si share gareysii walaalaaga asxaabtaada orkaanay ka faa'iidaan. hadda maanta nagu xasabtidna ku soo dhawaa family subscribe ka dhinaciisan gambaleelka riisku yaala riix maral videoan soo galisay dhaqsaataashan soo asxaabteeda qaaliga videogeena maanta intaan ayuu ka eg yahay until then inshallah next video ismaqli doonaa with new recipe dhamaantiin qeyr badan yani dhaafadini meel walba ka joogtaan and as always taxadiga xasuusta. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.